الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مركو هرسو حنوم هاد علينا يا ولا لها ولا ذي هذا حزب جا سوق طبعا قابي كل أن كان بلارن ويكسر قيم جلاين مارتي بلش هذا قبل كانوا كل دقن أو كل الدول دي هواينهم هذين دليريهم هذين مارتي أقويهم كودي جامعين تها هذه دقن كيهين هي حتى قرب جوكتي مقالات أن لج جوكتي هو وياها المرتد النوع هي ضر لي كسر غيب قلهم هذا ما هو ما هدعلنا يا إله بس سبحانه وتعالى ما هذا سكله فرصة أن ما أنت نسيه ماشى أنا كل النوع وهذا النوع برنامج ك ما أنت كت هاي حالة السياسة دوادن ك أو كسابسن حوجيسة كسابسن ما أركتي قبل كبنادر قبل كبنادر إنه هلا حقوق لم يده حقوق إليهم ضد الصومالية أولاً يكون نور وده كدافيس كل الدول سيدا أي مامل قبل هذه أصول سدين قبل كبنادر وإنه هلا مامل قبلات وقاره أو ضد كدكان إسكليهم معها غضب laga gambanaayo ma aha qodob laga xishoonaayo ma aha qodob ma aragtay u baahan in laga mujaamaleeyo marnaba dadka Soomaalida waxa ay ku heshiyeen ayaa heshiis ah waxa ay ku heshiyeen inay yeeshaan maamul goboleedyo maamul goboleedyadaasi qaar ba maalin baa la dhisay meesha kaliya oo aan waaga loo dhisin maamul goboleed oo aan loo dhisin system ay isku soo doortaan waa gobolka Banaadir marka la fiiriyo baaxadda gobolka Banaadir degmooyinka uu ka kooban yahay la fiiriyo bulshada tirada badan leh ku nool la fiiriyo waxa uu mudan yahay oo xaq u leeyahay inuu helo maamul goboleed ayaga ay soo doortaan madaxdooda ayaga ku masala maqaamka dawladda oo dhan golayaasha dawladda oo dhan haddii ay fulin tahay iyo haddii ay tahay maaragtay golayaasha kale ee maaragtay sharci ilaalinta iyo kormeerka xukuumadda ah waxaan markii jirta maalmahan oo dhan waxaa laga hadlayay xaaladda waxaan bilaawnay inaan ka hadalno gobolka Banaadir intii xukuumaddan ay dhalan oo xukuumadii hore ay joogeen aan bilaawnay inaan ka hadalno inaan dhahno gobolkaani waxa uu mudan yahay wax gobolada kale ay mudan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagii la doortay ilaa yoomina hada oo 3 sano iyo bar ah waxaan maalin walba fartiin ugu fariinay dhaqanka haddii u tagaan ugu fariinay annaga haddii aan meelaha ka hadlayno aan ka sheegaynay annaga aan qof kastoo gaarsiin karto ku gaarsiinaynay in magaaladan Muqdisho gobolkaani Banaadir xuquuqdiisa dastuuriga ah uu helo in xuquuqdiisa dastuuriga ah uu helo inay dadka ay yeeshaan maamul goboleed wixii aad doonto ku magacaaw city state ku magacaaw state gornuta ku magacaaw waxaa rabta suubi dadka uu maareeyo xildhibaanada oo ah dadka Soomaalida ee mutacallimiinta ah si guud ah looga tashto markii la yiraahdo gobolka Banaadirne ma aha in qabiil loo hadlayo dadka Soomaalida waxay u baahan inay fahmaan gobolka Banaadir waxaa ku nool 3 milyan iyo haa inta la sheego ama waa ka badan tahay ama waa ka yar tahay laakiin meelahaas la tilmaamaa hal qabiil ma aha waa Soomaali oo dhan laakiin deegaanku waa local badan yahay mar walba dad baa dad uga badan waxaa la rabaa dadkaasi deegaanka degan inay helaan waxa ay heleen deegaanada kale oo aan dhaqaalana ku dhameen inta ay ku daraan dawladda dhexe bulshada tira aan ku dhameen gobolka Banaadir waxa ay heleen oo xuquuqa inay helaan la rabaa 3 sano iyo bar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel walba laga gaarsiinayo fartiintaasi laakiin shib uu ka doortay inuu ka jawaabin uu ka doortay inuu ka hadlin uu ka doortay marmarka uu hadlay waxa ay ahayd marna markuu doorashada u tartamayay xildhibaano gobolka aan u dhashay wuxuu ku yiri Banaadir state ayaan ku dhawaaqaa markuu hore soo leen doorto mararka qaarkood ee dhaqanka u tageen waxa uu ku yiri gobolkaani in wax loo dhiso anigaa rabo anigaa ugu horeeyo anigaa u dhasho ku yiri laakiin baarlamaanka la rabaa in la keeno ku dhahay odayaasha dhaqanka u tagay
mudahada dhowr bil laga joogo baarlamaanka federaalka waxaan geynay mooshin aan ku dalbanayno in gobolka banaadir arintiisa laga hadlo oo aan lala sugin dastuurka dib u eegistiisa aan lala sugin oo xuquuqdiisa uu helo oo isteed hadduu noqonayo lagu dhawaaqo qaybo badan ay soo joodiyeen dadka dastuur ka soo shaqeynaya qaybtii laga dooro lahaa laga arrinsado oo go-aan laga gaaro madaxweynaha iyo tiimkiisa waxay ka shaqeeyeen baarlamaanka mooshinkaasi oo 127 xildhibaan ay saxiixeen inaan la keenin baarlamaanka inaan laga doodin in la hor istaago xuquuqda gobolka banaadir sabtidii oo marka madaxweynaha hadlay waxa uu yidhi waxaan codsanaa in gobolka banaadir masalaad uu ka helo aqalka sare weliba wuxuu ku daray waxaan rabaa inuu noqdo miraayad soomaaliya oo dhan ay iska dhex arkayso horta madaxweynaha waa ku mahadsan yahay in gobolka banaadir oo xuquuq ku yeesho aqalka sare waa xaq ka maqan oo ka mid a xuquuqda ka maqan laakiin ma aha xaqa ugu horeeyo ama asaasiga ah kaas ma ahan xaqa muhiimka ah oo asaasiga ah oo dadkaani ka maqan waxay tahay inay helaan maamul goboleed la mid a maamul goboleedyada waddanka ka jiro xuquuqda ka maqan waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn in dadkaani ay ka daaleen dad loo soo magacaabayo sida boorkaas arkaysaan ku qoran dadkaana way diideen waa ka daaleen dad loo soo magacaabayo waxay kale ka daaleen dadkaani in markii arrintooda lasoo qaadoba 4.5 la sheego 4.5 ma ogolin in gobolkaani hadduu isteed yeelanayo maamul ka horeeya hadduu yeelanayo 4.5 waxa la yidhaahdo marna ma ogolin maxaan u diideynaa 4.5 waxaan u diideynaa gobollada waddanka oo dhan isteedyada waddanka oo dhan isteed la yidhi 4.5 ha lagu soo xulo ma jiro gobol walba oo waddanka ka tirsan iyo isteed walba oo waddanka ka tirsanne soomaaliya oo dhanaa ku nool hal qabiil kuma noola puntlandaad ka helaysaa dad soomaaliya oo dhulkaa u dhasho ku nool jubbaland ka helaysaa meel walbaad ka helaysaa dadkii joogay oo degaanka deganaay ah fadhiistay qaabkay wax u qaybsan karaanay ka heshiiyeen gobolka banaadir haddii matalaad laga siinayo aqalka sare haddii maamul goboleed u dhisanayo haddii uu maamul suubinayo waxaa iska leh dadka degan oo soomaaliya oo dhan ka kooban inay fadhiistaan qof walba intuu tamhiilka ka qaado kale laga siiyo markaas oo ayagu ay ka heshiiyaan laakiin inuu madaxweynahana yidhaahdo waa inuu miraayad noqdaa arrintaasi waa arrin aan fiicneen waa arrin aan sax ahayn waa arrin aanan taageersaneen gobolka banaadir xuquuqdiisa inuu helo waa rabnaa aqalka sare inuu ka helo waa rabnaa isteedyada intay leeyihiin in leeg inuu ka helaan rabnaa ka yarna ma rabno ka badanna ma rabno isteedyada waa ka xoolaha dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo aan ku taakuleyno oo gobolkaa loogu taakuleeyo isteedyada kuma taakuleeyaan canshuurta aan bixinno ma bixiyaan haddana tamhiilka ayaga aqalka sare ay ku leeyihiin in gobolka banaadir uu ka hooseeyo cadaalad ma ahan waxa laga filanayana ma ahan 3 sano iyo bar markuu aamusnaa madaxweynaha inuu hadalkaasi la soo istaago baarlamaanka hortiisa war la filanaya ma ahan haba yaraatee waxaan rabnaa gobolka banaadir xuquuqdiisa inuu helo inuu wixiisa uu helo wixii uu gobollada kale ay leeyihiin uu helo mana rabno inuu noqdo wax aan gobollada kale lagu mathelin ama aan lagu tadbiiqin ama aan lagu farad yeelin in gobolka banaadir lagu farad yeelo ma ogolaahayna marnaba waxaan rabaa inaan usoo noqdo aqalka sare aqalka sare dastuurka waxa uu leeyahay qodobkiisa 72 waa inuu ka imaadaan dadka golaha sare matalaayo 18 gobol ee waddanka ma dhahaayo waa inay si siman 18 uga imaadaan ma dhahaayo laakiin waxa uu leeyahay waa inay 18 gobol ka imaadaan 18 gobolood gobol waxay noqdeen isteedyo isla dastuurka qodobka 72 waxa uu leeyahay isteedyadu waa inay si siman u qaataan aqalka sare xubnihiisa aqalka maanta dhisan si siman looma joogo laakiin xalay dadka soomaalida markaas maamulka jooga ay u arkeen dadka maanta jooga haddii ay xal u arkaan in gobolka banaadir uu helo tamhiil uu ku yeesho aqalka sare waa inuusan ka yaraanin wax isteedyada kale ay leeyihiin waana in loo daayaa dad gobolka banaadir iyo maamulkooda inay ayaga soo magacaabaan
سنترنا معنا فريق أقل كسرة وعم جوب لنا كيمت عم بنت لنا كيمت عم صاد وست كيمت عم فيرشة لنا كيمت دولة ده حمد هنا وين ونقطة مرايات تكوسك وضارك أيام لكن مسؤولين تجوك تلو داي سيد التمثيل قاسي ده كده كان كده كان وكر قاعد نخرب هذا نوع ربنا إن ده كقبل كده كان دقن إليهم أضيال إليهم متعلمين إليهم وحجر إليهم مامل كقوة كجرة إليهم إن أيه لو دايو أو لو داي سيد أو مركز التمثيل قاسي وكل قن خرب لكن إن لو تطبيقيه وح عن قبل هذا كلو عن لو فرديل إن قبل كبنادر لو فرديله sida walaalaha iyo goorey qarqood ee tilmaameen waxaanu aragnaa inaysan ahayn xuquuqda gobolka banaadir in la raadinayo ay tahay in dadka la mashquuliyo doorashada dhabta ahayd oo soo jirtay oo ahayd 4 bil kadib inay timaado in laga mashquuliyo oo lagu mashquuliyo banaadir reer ay sasiinayo may Soomaaliyo dhana iska leh doodda noocaas in anaga la geliyo loogu talagalay waan rabaa dadka gobolkaani xuquuqdiisa u qeylinaayo waqti walba u qeylinaay in gobolkaan xuquuqdiisa sidee ugu taagnaan ugu taagnaadaan inuu state helo inay u taagnaadaan inay ayada ay ka tishtaan inay u taagnaadaan hadii aqalka sare tiro loogu daraayo oo tiro laga siinayna wax u qalmo oo state-yada kale ay leeyihiin oo kala gobolka banaadir la siiyo waa waajib saaran waan xaq ka maqan hadii uu kaas u soo hormarana waa xaq wanaagsan u soo hormaray لكن مرة من أنا جمر نبا إن ده تكلموا مشغولية وح أنا الهمين نين أضيع هذا هذا لا إذا لا هو يري وحاجة ردت بارك تي ما وح كان مكان بعد إذا كان مكان كل دون دون أيو كان الدال بدن هذا نعن رمين بنا تشت بعد حكومة محمد عبد الله فرماجو يقدون يقولها الشعب يقدون يقول حيقني صغار كم ده وح يكش غينا يان إن قبل كبنادر وصل حقوقه لين إن لقوم مشغوليو ده ده نوع عنا مركي وقتي اللي جاري اللي راد وقتي اللي جاري ده رشة لما بقى بكرة دي بها الله دي كمارس ما هذا أوحى ربنا إذا شيء هذا يقول هذا نوعيننا قد يلا سعره ولا بد أقل ترى صار شيء تضرب حبنا هذا إن قبل كبنادر لسيو أو عند دستور كوكورنين كودن أفرت دستور كوكورن كده يا راده قدوم يقول حاجة أنا ده قول الشعب كم يتكبد الحوير مايا مايا أنا كبش أنا هذا مثلا وأن هم يقولوا بس هذا القدرة سديت هلا قد يقول هل بعنا كلو قلا شعب كترسن يقدوميها بوحيد هن مايا مايا وأن استديت هذا الله سما من كل يوم الله قد يقال أقل كسرة واحد لجارسيه تضبط أن سديت لا سديت لجارسيه ووح عند عدونين ووح عند دستور أهم ووح الرمل الجهور استاجو قبل كبنادر حقوق ديس إنه هلو مرقوا عن ربع أنا هرتدى كعذان مسك أحد هنا فرتان حقوقه إذا كم مقن أو نجوا ذا مقن كم كينه إنه أنا من ترس كوني ما نك هذا له وعن كم كينه أنا أنا نقوله ضد حقه ذا حسن أي أو استعاج أي أو بنان كوسو استعاج أي تلفزيون هو وده هستين إنترنت هو وده هستين موبايل هو وده هستين وأوكي واحد كده عاي وده كمريخ كمان تر ما أنت أفرت تمرادي ما أنت شنو تنادو حتى ما قال dadka mareekanka banaanka wada taageeyeen guriyooda ka soo wada bixin jidadka wada taageeyeen meeshaas ay biyo ku qaybsanayaan ayagoo lacag la soo siin ayagoo lagu soo bixay xog lagu soo wadin ayagoo oo maartay IDB-yada laga soo kaxeynin ay taageeyeen maxay u taageeyeen xuquuqdooda u dagaalamo hayaan dadka madow nin madow ah oo mareekan ah ayaa nin cadaan ah inta uu ruuxa dhigay oo qoorta kaga istaageen jilibkiisoo ka saaray markaas uu yimid ma neefsan karo soo dhaayo sidii uu ku dhintay maanta magaalada muqdisho gobolka banaadir saddex sano iyo bar iyo ka badan aa lugta qorto looga haya lugta qorto looga haya maalul waxay leedahay ma neefsan karno maalul waxaan doonaa ma neefsan karno hooyo ii gargaar ma neefsan karaan doonaa haddana wax dhaqaaqaya ma leh wax u soo baxaya ma leh madaxweena farmaajo ee baarlamaanka golaha shacabka oo meesha u joogo waa inay fahmaan oo aniga ka tirsanahay waa inay fahmaan dadka gobolka degan xuquuqdooda inay u soo baxayaan ay filada iimaanayaan ay soo doonanayaan oo ay leeyihiin NFSNF intaas ka badan qorto manalo kaga taagnaanay haba yaraatay
masa waxaan rabtiin inay ka guriin iska fadhiyo oo internet chatska WhatsApp kaga jaad gareeyay in xuquuqdin la siimaa rabtiin ma leedo siinay office siinayna ma jirto maanta waxay joogtaa waddanka Soomaaliya siyaasadiisu guud sida aan maqleysay wararkii in dagaal sokeeyo loo celiyo khatar ugu sugan tahay maxay ugu sugan tahay dadka gobolkaan degana xuquuqdooda ka hadla barnaankii u soo bixi laayeen hal mudaharaad ay soo bixi laayeen waxbaha ka cabsanina askar leedu ku soo dalbada ka cabsanina dad leedu ku soo dalbada ka cabsanina dad kale leedu ku soo dalbanaayo waa dadkiini xuquuqda raadinaysiin ay ka ka yihiin ayaga xuquuqdooda raadinaysiin war halnimo qorto jilib laga saaro dhintay ameerika oo u fadhiisa laadaha saddex sano iyo bari ka badan aqoorta lug idinka saaran tahay oo shib soo waay madaxweynihii maanta dadku wuxuu leeyahay waa in soomaaliyo iska aragta xaqiiqna arrintaasi waa inay dadka gobolka u dhashay iyo dadka soomaaliyeed oo dhan waa inay ka hadlaan waa inay u soo istaagaan waa inay dhahaan maya that's enough is enough ma aqbalayn waa inaan dhahnaa qodobkaas wuxuu ii sii gudbinaa xaalada siyaasadda maanta waddan ka jirto waad ogeedeen baarlamaanka maa loodin la furay madaxweynahan uu ka khudbeeyey waxa qof walba soomaaliya maanta joogo hadduu state kale joogo iyo hadduu xamar joogo oo wadnaha u farta ku lahaaya oo raadinaya oo sugaya saddex sano ifbar madaxweynaha waa aamusnaay muxuu maanta iska sheegi doonaa doorashadii qof walba ay la taagneed madaxweynaheena waa hadlay wuxuu yidhi doorashadaa dhacayso waqtigeeday ku dhacaysaa axsaabaa la isku soo dooranaa axsaabaa la dooranaa uu yidhi qof walba markay iswarsad waxay tiree madaxweynaha ma u diyaar garoobay markaan gadaal u noqonno madaxweynaha xisbi xataa ma dhisan xisbigaa lasoo dooranna waa leeyahay annaga mau nasiraa mase beenuu noo sheegaa mase caqligeenaa hoosay u isleeyahay khudbadiisa dhowr beri ka hor arisaar ku-xigeenka wuxuu geeyey application u geeyey guddiga doorashada u geeyey waa application u geeyey maaha inuu sajilay dalab uu geeyey dalabkuu geeyey shuruudihii laga rabo o dhan hal mid oo ka oofiyo ma jirto oo aan ahayn in lacagta oo laga rabo keliya uu soo dhiibin waxaa la siiyey liis oo la yidhi liiskaan oo dhan aa u baahan tahay soo buuxi waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay tactic dib loogu dhigaayo doorashada xisbiga uu geeyey naftiisa magaciisa dad kaloo dhalinyaraha sheeganaya lasoo sheegay oo dhahay xisbigan annagaa hore u sajilana annagaa iska loo geysana applicationkiisa waxaa marka noo muuqato madaxweynaha wuxuu noo sheegaa inuuba serious ka ahayn daacadduusan ka ahayn dhab aysan ka ahayn xisbi uusan suubsanin sharciga doorashada maanta noo dhigan oo asaga uu leeyahay waan saxiixay waxaa ku qoran in xildhibaanadiihii wax lasoo dooranaya ee inuu xisbiga wax lasoo dooranaya kuma qorna asagana wuxuu leeyahay xisbigaa lasoo dooranaa axsaabaa lasoo dooranaa dabcan qofka xisbi uu ka imaan kara laakiin kursiga qofka la dooranaayo inuu qofka shaksiga ah oo constituency-ga oo degmadaasi lagu astay inuu yahay ku qoran sharciga sharciga ma raba hadda kadib inuu bedelo mase sharciga asaga maba akrinba ma ogin saasuu leeyahay sharciga waxaa ku qoran in la rejistar gareynayo dadka oo weliba biometric lagu rejistar gareynayo doorashada lix bil ka hor indhaha iyo faraha laga qof walba laga rejistar gareynaya si qofkii uusan dhowr jeer codkiisa u dhiibanin lama suubinin qalabka lagu suubilaha lama diyaarinin lama keenin dastuurkeenan wuxuu qoraa xilliga oo waqti xilliyeedka uu madaxweynaha leeyahay inuu xilliyeysan yahay xildhibaanada baarlamaanka waqtigooda muddadooda inay xilliyeysan tahay ma wuxuu rabaa waqtigii o dhammaan inuu iska sii joogo wax kaloo raba ma jirto asaga iyo qaar ka mida gudoon ku-xigeen gudoomi ku-xigeenka eeyaasha ogolaha shacabka waxay ka shaqaynayaan ay rabaan inay wax walba inta tahay maxaa dhaca sharcigan aad arkaysaan february markuu madaxweynaha saxiixay oo ogolaha shacabka iyo aqalkasa la marsiinayay qodobada maanta guddiga loo dirayo waa lagu dari karay markaasa ahayd in lagu daro waxaa markaasi loogu dari waayey tactic oo delay tactica dib loo dhigo guddigaa loo saaray delay tactigay ka mid tahay waxaasoo dhan waxay u socdaan in maaragtay madaxweynihii iyo golaha shacabkaba ay yidhaahdaan maaragtay waqtigii markii la gaaro howlo badanaa dhiman lama suubin karo waa sii joogeynaa
waxaan rabaa mar kale inaan madaxweynaha ku yidhaahdo kelmad maalin dhoweyd sanatarada iyo xildhibaanada baarlamaanka jimcaha ay ku yidhaahdeen oo ah kelmadda meeshaas ku qoran, derbigaas ku qoran, mudan madaxweyne, hoggaanka dalka inaad ku fashilantay ma og tahay oo ma la socotaa? sanatar bulsha sanatar iftiin baasta hadalkaas yidhi, jazaahullahu khayran. sanatarro kale meeshaas ka dhawaaqay, xildhibaanaha ka dhawaaqay, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dareenka shacabku ay qabaan, dareenka xildhibaanadu ay qabaan, in madaxweynaha inta uu yimaado haddana uu sheegaayo wax aan haba yaraatee aan ahayn wixii laga sugayo. sidii aana dhacday dadaa waxay leeyihiin xildhibaanadu maxay u hadleen intaan maarata, waxay ogyihiin madaxweynaha waxa uu soo wado. sida nafteedaa dhacday, wixii laga sugaayo oo dhan madaxweynaha midna nooma keenin. waxaan rabnaa marka khayaarta golaha shacabka joogto ee madaxweynaha u gurbaantumayso ee dhahayso extension aan kuu suubinaynaa, xalimiyarey marka ay timaado 20-toodooda bisha oo ay tiraahdo waa guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan ama guddiga ay yimaadaan ay dhahaan waxyaabahan waxyaabahan naga dhiman, Novembarna doorasho ma qaban karno, 5 bilaan rabnaa, 6 bilaan rabnaa, qaar xildhibaanada golaha shacabka guddoomiyaha kuxigeenkooda ugu horeeyo aa waxay madaxweynaha u sheekeynayaan ama dhegta ugu sheegayaan inay gowralaha shacabka uga sharciyahayaan in 2 sano lasii joogo ama sanad lasii joogo ama 6 bil lasii joogo, hal maalin xataa in lasii joogo annagu ma ogolaan doonaa haddii Ilaah yara. aniga xildhibaan aan ahay, waa laysoo doortay, berini laysoo doortaan rabaa, laakiin inaan dhagar iyo delay tactic iyo been aan shacabka u sheego inaan kusii joogo diyaar uma ihi. waxyaabaha noocaasna waxaan rabaa marka madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan dardaaran siiyo, inaan iraahdo madaxweyne waxbaa lagu doortay 4 sano mandate ku siiyay shacabkan Soomaaliyeed, waa ku soo dhaweeyeen waxyaabaha aad sheegtay oo dhan. waxaa tiri aniga jidadkaan xirxiran haddii la idoorto jidad la ima xiraaye baawurta qufulaan gadaalka galaha ku tiri shacabka Soomaaliyeed. kuwa gobolka Banaadir kula joogay maanta iska dhaaf inaad jidadka xirnaa ka feede waa ku sii qam aa ku sii siisay. maanta waxay awoodi laayihiin islaanta umusho iyo gabadha umul qabato in isbitaalka laga gaarsii waayo oo meelay maran ay la'yihiin ay joogaan maanta. cunuga ardaya oo u socda jaamacad ama iskool u socdo waqti uu ku tago la'yahay meesha u socda, qaarkood ayagoo saf ku jiro oo meel xiran joogo ayaa bamintu iskula qarxiya arda badan oo jaamacadeed ku dhanteen madaxweyne. shalana waxaa ballan qaaday inaad dahday jid lasii xirxiraya ma jiro haddii aniga la idoorto. waxaan rabaa marka inaan kuu sheego ballantaadi ma aadan oofin, waqtigaagiina waa dhammaaday. sabab aan maalmo kugu sii darno oo aad noolo sii joogto adoon lagu soo dooran shacabku soo dooran annaga uma jeedno haba yaraatee. madaxweyneow ballankaaga oofi, dadaa waxay ku leeyihiin shacabkaa ku jecel. maalin dhaweyna khudbadaada waxaa ku jirta shacabkaan u soo celinaa. waxaan u malaynaa dhowr asbuuc ka hor shacabkii yaraa oo wiilkii gabadha laga dilay oo magaalada Muqdisho isku soo baxay inay tusaale kugu filan tahay, wacyigelin kugu filan tahay. ay wiilii gabadhaa ku dhintay, shacabaa soo baxay, dhalinyaro yaro ahaayeen oo caraysan, waxaan u malaynaa inay boorsamiinto kugu filan tahay, darsin iyo wacyi iyo waane kugu filan tahay shacabka meesha ay kaa joogaan. waxay ahayd mar hore shalay ooma fogeyn waxay ahayd xildhibaanadii sharafta lahaa shacabka matalaayay a baarlamaanku dhahay warkaagu waa been mana ku dhagaysan karno, aas farimbi kugu yeeriyeen. annaga maanta waxaan ku dhawaynaa, waa kula taliyoynaa madaxweyne, doorashada waqtigeedaa la rabaa. doorashada waqtigeeda waxay ku dhici kartaa inaad dadka siyaasiyiinta ah oo stakeholderska ah maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii miis ay soo wada fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan doorashada say u dhacayso, waqtiga ay dhacayso, iyo dadka maamulaya iyo qaabka loo maamulayo.
markaa yeelayno ciidan boliis ah haram cad dheh gorgor dheh olo kala dheh inay wax kuu booban ma lagaa yeeli doono. Dad Soomaali waa soo jeedaa. daraad ilmo iyo haween iyo dad mudaharaadaya soo baxa sawiradaada ku gubay magaalada xamar dhexdeeda oo runtii wax fiican aan ahayn darajadii iyo sharafkii maqaamkii dowladnimada madaxweynaha matalo heer waxaa gaarsiisay daraad ay sawirkaa ku gubaan magaalada dhexdeeda shaleena xildhibaanade waxaa gaarsiisay inay firinba dhexda kugu yeeriyaan. maanta waa kula hadloweynaa, waxaan ku leenaa war dadka ha wada hadlaano, ha wada fadhiistaano, maamulada ha fadhiistaano, stakeholderska ha fadhiisto, axsaab siyaasadda ha fadhiisato, soo fadhiiso, waxaa lagu sheeku dhoweynaa. waxaan ka cabsanaynaa inaad dadka gaarsiisid in biri fillada lagaa soo jiido. madaxweynow, waxaan rabnaa inaadan gaarsiin dadka Soomaaliyeed meel xun inay baasha naga gaarto. waa ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, waa ka cabsanaynaa. siyaasadda shay inta qaadata jeebka gasho kartid ma ahan maamulka waddankan. shay adiga waxaa doonta aad ka suubi kartid ma ahan maamulka waddankan. dadaa wax kula leh aqal saraa joogo, waxaa joogo golo shacabaa joogo, axsaab siyaasadeedaa jirto, maamul goboleedaa jiro. madaxweynow, caddaan, ajnabi, soomaali, qof walba way kula hadashay. dadkaas intay isku imaadaan doorashada intaan waqtigeeda la gaarin, waqtiga xildhibaanada uu dhacay intaan la gaarin, waqtiga madaxweynaha uu dhacay intaan la gaarin, madaxweynow ha la isku yimaado, ha la wada fadhiisto, ha laga wada hadlo. waxaan runtii aada u mahadcelinaa ama aan runtii soo dhoweynaa ra-iisul wasaaraha inuu yidhi doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa, nooc kastoo doorasho dadka intooda badan ku heshiin karaan ku dhacaysaa. waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan iraahdo warkaaga war hal mar la sheegay oo adoo naxsan aad sheegtay inuuna noqdo, inuu noqdo war kaasoo go-ay oo dhab ah oo shacabka aad la wadaagto, axsaabta aad la wadaagto, maamulada aad la wadaagto, dadka aad iskugu yeerto haddii madaxweyne hawshaas uu ka seexday. dhowrkaas qodobbo waxay iga tahay fartiin madaxweyneheena aan dooranay u sacbinay, dadku u boodboodeen, magaalada ku soo dhaweeyeen. waxaan ka codsaynaa magaaladaani sidii loogu soo dhaweeyey inuu asagana ugu soo dhaweeyo madaxweynihii ku xigo oo doorasho nadiifa u suubiyo. raalli layskaga yahay, laysku jecel yahay, qofna qof aysan xoog u sheeganin, qofna qof aysan ciidan ku boobeen, nidaam noocaasna loo suubiya jecelah. waxaan hilmaamoo ka tegay oon rabaa inaan wax yar ka taabto qodobada oo tagtig dilayga ah oo la suubiyey iyo ulajeedada maanta laga leeyahay gobolka banaadir aqal sare oo ah dastuurka loo fura. macnaha dastuurka duugis dastuurka lagu furi jiray oo la sugayay in la yidhaahdo waa la furaa 1947 lagu daraa oo qaarkood ay 8 ka dhaheen, qaarkood 11 ay dhaheen. ulajeedada ka dambeysa maxay tahay? waxaa la rabaa in labada aqal inta laysku keeno waxa la soo qoro oo gacantu taaga inta dhahaan waa la asixiya la yidhaahdo. waxaan rabaa guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sarabo inaan xasuusiyo labadaasi aqal waa laba aqal oo kala madax bannaan. dastuurkeenna kuma qorno meel ay sharci isla suubinayaan dhexdo labadoo isla joogo. saddex sanihii isbarki ay dhisnaayeen labadaasi aqal ilaa iyo 21 sharci ayaa la gudbiyey oo la baasgareeyey oo aqal golaha shacabkana baasgareeyey, aqalka sarabo baasgareeyey. midkoodna midka kale lama fadhin markii la baasgareynayo sharciyadaas. sideedana waxaa dadka Soomaaliyeed u suubsadeen aqal sare iyo golo shacab inay labada aqal iskontaroolaan, ay ismiisaamaan oo isbalansi garayaan. waxaan rabnaa inaan u sheegno guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sarabo sharci ay ayagoo wada fadhiyo lagu ansixiyey inuuna sharci Soomaali ka ahayn. xaanshi waxa lagu qoro waayo, xaanshi waxa lagu qoran. haddii kale habraacyo dastuurkan usuubiyey oo suubiyeen xeerarka hoosaadka oo labada golaba ay suubsadeen waa inuu sharci kastoo la suubinayo uu soo maraa xeer hoosaaskooda wuxuu qoraay iyo dastuurka wuxuu qoraay. waa inuu saddex akhri soo maraa, golaha shacabka ka doodaa, guddi loo dhiibaa, ka soo gudbiyaan, kadib loo codeeyaa markii dadka saddexaad la dhaafsiiyo. markaas waa in loo diraa aqalka sare. aqalka sarena waa intii oo kale inuu soo marsiiyo.
لكن لو أقل لسكو كينا هل مري أسحنا يان فورجر يا كجرو خائن ما كجرتو وها كجر شرع درا كجرتو دستور جبينا كجرتو وحول بقى ودا كان دم كين الله يا كجرو مركب حان ربع ينا الله هذا قدومي أقل كسرة وذا عبد حاشي وأنا نقضي إن مداه ودا كان ما عرفت أضيع شيء سكجري سوالف تدبات جرتو أنا ودا كجوجي وحيا بها لما لقايو أول ربعين دستور كله بفرق وهذه الربع أرتيكل كي 89 لبدلو هذه الربع أقل ولا معناه لقى قاعد أقل كسر المعناه لقى قاعد الربع مركز ديتنا اللي جارسينا لليه أرتيكل 89 وحوشيجا إن مدحوينها أي صوت دورتان لبض أقل شرعي مدحوينها وكيسدور ربنا وحي هذا أرتيكل كاسين لقى تقو ومدحوينها شعب كان دورت اللي يرادو هذا وتين ما عرفتي ما لو بالصوب أبو وحيا أبو ذن نوع عصا كقرسم waxaan codsanaynaa anoo magaca golaha shacabka gudoomiyaha gudiga arimaha dibadda ah gudiga joogtada ka tirsan waxaan codsanaynaa labada aqal shaqadooda sidee u kala baxsan tahay dastuurka uu kala bixiyay inay shaqadooda u gutaan hadii la ilaalo labada aqal la isku keenaa markaas ay sharci wadaan saxinayaan forgery ku jiro isoosgelisa ku jiro khayaan ba ku jirto sharci kama soo baxayo wixii ka soo baxay warqad la qoray noqonaysa شرع الدستوري ما هن أو دستور كونه أقول لها بيراته سأصدرت ما لا هذا لبدا أقل وحارم أنا أقدقه أنا أشيعه شغله يعني يجود جينا إن مع الله أنا كل ما أنا سكوب بردنا هدي إلى يا سبحانه وتعالى وأما هسنت هي المرك أهرمها صورا يو دار الشد ودن ك وهي أبها مهم ك الله ربه وعي إن أنا كهذا الله ما له والله كهذا الله هذا طبعا قال لي العقوق قول كبنادر Somali doorashadeed iyo dhana mugdi ku jirta maanta waxaana mugdi ugu jirta qof iyo laba qof oo rabaan inay ayaga sidee rabaan kaliya wax u dhigtaan oo Soomaalida kala dhan talad u diidan marka Soomaali meel bay joogto min arintaas ka dhidisa bannaanka u soo baxda mudaharaad soo bisa raayigooda si silmi ah oo nabad ah oo aan wax durus ku jirin wax gubow ku jirin wax jeexjeexo ku jirin وأنا صباحنا أو جيت كاسي مرنا أنا أنا ماذا حوينا داس ملقا أقبلاي دستور أوتمت دستور كاحترام شرعي أوتمت شرعي كاحترام هذه هو حاربت بوق ركت قال الشعب نو حاربت كوم بوب سيكران كوم صوب كران وأنا دهنا أو كهذا الله هذيك له وحسوا هنا هنا كجر نو سنوات لباتو وحي عن كسوة تغني لباتو سنكور إن سومالي لو علشة كينيسا أو ما لباتو نو عصوك الله هذا waxay naga tahay ma hayna colaad raadinayno ma hayna leena wax la burburiyo waxaan rabnaa xuquuqdan leenahay oo dastuurka noogu qoran oo sharciga noogu qoran waa inaan si nabad u raasanaa oo u soo baxnaa oo u dhaqaaqnaa fadhi iyo taleefan iyo whatsapp waxa la isku diro waxa uu anfacay ma leh waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynuhu marka dadkaas soo baxaan xuquuqdooda ay soo doontaan inuu si dimuqraadiyad u ixtiraamo oo u dhageysto وحبا ما تريسو عيدن إريتريا لغا كياني وحبا ما ترايو عيدن هرم عدل إرادو والوصو دل بضادتك عادا عيدن ماذا نفتو هذا وإن أقادان شرعك إني راعانا واجب كوه أمر خلدن هذي راعان أيها لغو محكمة دينا سوما أقيد ويلكي قبادة ينينك كودي لمرك مداراتك لسوبيناي إنا ساقه هرم حبسك اللي قي أولي ير محكمة دالة صوت سارة أما هرم عد أهاو أما جرجر أهاو أما ميلتريك الأهاو وحن شرعي هنا دي اللي وصل دروا وأنا ترى ما يع وأنا ده أنا ما رحتي وحاسو حلا قبل كرماها هذا عسكري تاي هذا عيد تاي عسكرتي أنا وجعلنا هاي هذه هرم عديين هذه هي ما رحت جرجر هذه هي ميلتريك واجبات الله نسي الله أساسي أو النار وغاتي أنا جرتو واجبات كلها سوق تاني waa ku ixtiraameena waana ku taageerna waana biyo ugu geyna waana cunto ugu geyna laakiin markay noqoto dadka xurriyadoodii kabti lagu suubina ama lagu hor istaaga ama dad ina santa ahaleen ku dalbana waxaad ogtihiin ninka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ciidana lagu weeraray sharci uma jirin warunti ma jirin dastuur ma ahayn ciidanka weeraray hadday u maleeyaan inay saas ku dhamaatay waa la xisaabtama marka farmaajo baan ku wareeso ku degtaan la xisaabtama
هذه شرعي لو حسبت مواي دتي كده تدلنا لا حسبت مواي نور بعيدنا وين هو بعد مدرس قف إذا هذاك سكرت ملح دستور كأدارة وده كان أدارة وحي وده كان بس لحد يسأله كش غير كرتين بس لكن السياسة اللي ذين هذاك سدوا دت كانوا من كذي اللي دونان ما رفع له وح أدارة أنا ماها معن روا ماشى هنا وده هني أم كان معنا هل بان ندي إذا نتردي شرفت لها أم وجي درين كذا يضبط هذا ماذا حوينها إنه فشل مي وقانا قودنا كأكو فشل مي ما نسيبت لها ماشي كم وجي معن ربا هل بان ندي اللي رادي هل بان سعدية وقدو بكوحين قدو يكاه سيقالي أنا وقم مهد علي الربا تطلق قبل كمقدشو أما قبل كبنادر جوغو تطلق انتي ماهن وكاغا ما تعلنينا برجودا وكاغا ما تعلنينا مارت التلمام هاغا تغالكا بنادر وصوغا شنة داتكو غورو يتو بنادر تالادو او نسي دون تال كمين نقود دون تال دي إلهي راد نمان حلوانا دي سنة تريد ما تريد كرو سنة تريد هايان سنة تريد افتن باستا كجري سنة تريد وحا كجري مارك تفرتاك وحا كجري مارك سنة تريد حلوان آمينو وحا كجري مارك حسن حسيري نمان حلوانا وايب بدناي شرف كحلبانة الدفاع ذيب درين كحلبانة قبانا موجسين ماذا حوينها أنا وحاو الشيكتين وحاو كتير هذه المدن ماذا حويني ما أكتاه وقانك ودنك إنا أكون فشلنتي وهو حقيقة أغفل بو صومالي ما أنت دي مكرفون والأحمر وكي جوابه وذكر راعي أخياري وما سنتهين سودة وهذا وقضيهنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.